هذا الكوا ماضي النول دنيانا وماضي النول دتكنا وماضي النول هذا الكوا ماضي النول لا إله إلا الله يوحي لم من النول ويا أنتنا وحبي كان فعيا برينا وحبي كان فعيا دنيانا ماضي النول ويا إلهي هرتي وحي كوتشر واكون نول إفكنا وحبي كوتريان آخرنا وحبي كوتريان وحي كلمة dadkuna moodiyo nool weeyo xariga ilaahay wixii haystaan nool ifkana ku nool aakhirana ku noolaanaya kana moodu qof kasta oo la dhaliilaana qof waqtigiisa beel dareeyay way qofku markuu dhasho waad aragteen hanti male hum male hadal male cilmi male aqli male midna male dhalinyaro ama tartan u imaada ama madasha jooge qof kasto la faansho waqtigu uu lahaa qof aan iska dhumin tuulo kasto maanta dadkeedu uu guuleystay waxa laga rabaa meesha dadka aad dhaaftay inuu soo ku soo gaaray tuulo kasto dadkeedu uu horeyna waxa la rabaa dadka ka tagay inaad gaartay ilaahu waxa yagi hanuunsan u siyaad waxa yagi habowsan soo hanuuni waxa yagi dhintayna u naxariiso waxa yaga nool lana maradhaari madarkaybihiisana ilaahu noofur ilaahu jiilaalku waa kurbada naga qaad aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa xafladan qiimaha badan intii hal abuurkeeda lahayd waqtiga badanna soo gelisay iyo intii ayday ama gogoldhig ha ahaato loo dhigay ama garashada wanaagan ha ahaatee halabuurku saad u ogtiin qof buu ka yimaadaa ilaah kama doonin waxun laakiin hadduu xun yahayna shakhsi buu ka yimaadaa hadduu fiican yahayna shakhsi buu ka yimaadaa halabuurkaasaa socdaho midiba salkiisu waxa ku dameeye wax ku abuurmaan marka intii halabuurka wanaagsan keentayna waa mahadsan yihiin intii soo ayidayna waa mahadsan yihiin ilaahayna waxaan ka baryayaa waxa aynu isugu nimi maanta inuu inoo aqbalo intaan haddeer madasha joogta dad badan oo magacyo kala duwan leh oo aan anigu ka mid ahay baashirar tira badan oo culays badan oo waqti badan gala aanu ku jiraa dhinaca dawladda kale culimada kale nabadoonnada kale waxgaradka qabiilooyinka ama mudanayaal ha ahaadeen ama murwooyin ahaan ha ahaadeen haddana dhinaca kale markii loo rogo masaajid iyo waa la isugu yimaadaa laakiin sida mudnaanta loo siiyo arrimaha kale oo ay u badan yihiin oo waqti u galo oo suura ah ninkii maanta masuul oo arigan ku dul noolay iyadoo iyada ruuxeedu ay maslaxad tahay danna ay tahay oo qofna uu sida uu u badan yahay waqti dhumin wixii wax garanaya oo iyada ruuxeedu ay maslaxadii ka mid tahay laakiin haddana waxa la dareemayaa inay yar tahay sida kulamada diintu ay isugu yimaado waxaan isleeyahay qofku haddii uu dambaabo bini aadanka ahi ilaahay waana ciqaabi karaa waana cafiyi karaa laakiin hadduusan qofku dambaabin waa ma dhacdo ilaahay inuu dulmiyo waxaan leeyahay marka matalaadba markaan u soo qaato waddanka Soomaaliya waad ogtihiin waxa ka jira madal jooga iyo maqnaadaba colaada dhibaata colaada abaarta cudurka baahida bugtada waxaan leeyahay marka waxaasi waxay inoo helayaan
waxaynaan ku habbanayn allahna uuna sanina ka sugayn baa adeegeedeen u bata haddii aynu haysanno jidka nasta ah oo la yidhi wakaasi raaca ilaahayna ma dulmiyeen xanuunu maragaado barar iyo hunqaaco qof kasta oo maanta war loo keeno boqolkii 70 ka mid ah ugu yaraan ku qancimay qof kasta oo isiisu wax aragtana iyadana waa la mid waxaan leeyahay markaa qofku markuu dhasho waad aragteen hanti ma leh hub ma leh hadal ma leh cilmi ma leh aqli ma leh midna ma leh qof waliba maalin buu wax abuuraa hadday cilmi tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday caasinimo tahay kuwaan caasiyoobin allah ina ka dhigo laakiin maanta gogoshaan halakan taal iyo makaankan aynu joogno iyo waxa aynu isugu nimi haddii aynu wadno waxaan aaminsanahay wax badan oo culays oo ina hayaana inuu ina ka qaadmayo wax badan oo horumara oo aynaan gaarin aan gaari doono midna higsan doono ilaahu guursan ma yahay gablamin oo coodan ma yahay cayrayn oo amal falan ma yahay cadaabin saddexdaba ilaahay waa samayn karaa adoomadiisa qayb kamid ah waad ogtihiin hooyana ma lahayn aabba ma lahayn qayb kamid ah aabba ma lahayn hooyo ilaahayeen magarad maantana siduu shalay u sameeyay waa u samayn karaa laakiin waxaynu sugayno ma aha ama kitaabku inoo sheegay ujeedadu marka maxay tahay ficilka samee baa la yiri hebel ama heblow kaasna iska daa kaasaad waxa ku helaysaa kaas hadaa ma dhidno waxaad ku helaysaa odayaasha ama culimada aad iyo aad baad u mahadsantihiin dunyadana lama qalaan baa ku jira leeyahay dadkana lama qadshaan maanta waxa aad madasha keenteen wax la diidi karo ama la diidi doono maahan hakadaalinina dhinaca diintana hadee waxaynu isugu nimaano ama qaadanno oo ka mihibsan ma jiraan dhinaca mujtamacaana sidii mashiikhu ahaa mise ninkii hawsha daadihinayay dad badan baa isku bartay miyuu ha saasoo kale intaanoo islaam ah oo wada eheli madasha isugu timi mid badni uu sanaqoon mid kastana uu midka uu sanaqoon oo maanta bartay uu wax la wadaagay xaq islaamtinimo iyo xaq eheleed dhinaca kale haddaan kaftamo tuula heblo xaqay taal xisbi weeye qoladaana kuwaanay raacsanta marka hadiiba maanta intii tuula ahay dadkeedii halkan ku dheeyay wadaadadiina wixii ay wada adeegayaaniin waxaan isleeyahay habina saareed baaba ina ka kacaysa hadee inkastoo ay meeshuna masaajid tahay maalin soo qaadna ay tahay waxaan leeyahay marka
يو إذن كان نغن مانت وضع ها نما نروه مدها ليره dad iska soconaya dunya iska soconaysa wax kasto ilaahay waa ku keeni kara laakiin ficil baa ka horeeya waxa la rabaa waxa maanta aad bilowdeen oo anaguna anagnahay idinkuna hadeer aad sheegteen tartamadii ugu horeeyay oo laga qabtay inay koow tahay baad qiimeyn kartaan in dadku sida uu lixda tuulo uga yimi oo maanta xaadirka u yahay inuu rabo qofku marna waa dhashaa marna waa loobadan yahay urub ku jira marna waa nool yahay marna waa dhinta marna waa bukaa marna waa caafimaad sheedadu maxay tahay marka qofkan bili aadanka ah waqtiga aynu joogno mar buuleeyay dunidu marna waa ka yartahay oo waa yeel baa tahay oo talena wax kaga ma qabsan kadib tamarna wax kaga ma qabsan kartid marna waa ka weyn tahay oo waad yar tahay oo iyaduna waa ka daalik oo talena wax kaga ma qabsan kadib tamarna wax kaga ma qabsan kadib marna way kula fishahay oo aqligiina waxbaad ka leedahay cududiina waxbaad ka heli kartaa marka dadka rabitaankiisu maanta aysan muujiyeen heerkii waxa ay rabaaniin wax kaga qabsan lahaayeen waxa ay rabin na ay isaga dayn lahaayeen ay joogaaniin dadkiina horgalka ah oo arinta noo bilaabay oo hadeynina taas culimada iyo odayaashan leeyahay waaridka waxaan leeyahay hawlka madaalo wali waa hogadii ama gabdhaha ha ahaato ama abayaasha ha ahaatee wax badan baad hawl gasheen ama hanti bixiseen ama hadal ku hadasheen ka maanta aynu madashiisa joogno waxa idinkaga baxay meel idinkaga fiican oo ay idinkaga baxayso ma jirto hadday hadal tahay hadday hanti tahay hadday ficil tahay ama aakhiro ha ahaato ama ifka ha ahaato hadalku waa mood iyo nool dunyana waa mood iyo nool dadkuna waa mood iyo nool hadalku waa mood iyo nool laa ilaaha illa allah iyo wixii la mid nool weeye maantana waxbay ku anfacayaan birina waxbay ku anfacayaan dunyana mood iyo nool weeye ilaahay hortii wixii ku jira waa ku nool ifkana waxbay kugu tarayaan aakhirana waxbay kugu tarayaan wixii kale moodu dadkuna mood iyo nool weeye xariga ilaahay wixii haystaan nool ifkana ku nool aakhirana ku noolaanaya kana moodu waxaynu joognaana hadda waaba waa iska waxyar waxaynu joognaaba waa iska waxyar baad aragteen oo tuuladan waxa suura ah bishiiba in dhowr ilmo ku dhasho dhowr biloodna aan qofba ka dhiman magarad markii bishiiba dhowr qof ku dhasho sanadkii waxa suura ah dhowr boqol oo qof inay ku dhalato sanadkiina waxa suura 10 qof inay ku dhiman haddana geeridaas aynu u dhamaanaynaa yar dhalashada tan tirada badnisii jirmis taas aynu u dhamaanaynaa ardayda waxaan leeyahay waad u jeedaan qof kasta oo la faaniyo ama duunyaha lagu faasho ama diinha lagu faasho ama dadnimaha lagu faasho ama dabeecadha lagu faasho dhalinyaroy ama tartan u imaada ama madasha jooga qof kasto la faasho waqtigu uu lahaa qof aan iska dhumin weey qof kasto oo la faaniyo waqtigu uu lahaa qof aan iska dhumin wixii maalinta la filaha qof la facaha oo wax ka qabsaday
qof kasta oo la dhaliilaana qof waqtigiisa beel dareeyay way ama waarid ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaato wixii nigaara waqtiga hadda la leeyahay tartanka kala la isugu imaanaya 1 iyo 2 iyo 3 hadaynu niraahno waa bilo badan oo waa dhowr iyo 10 bilood laakiin 7ka aynu ku jirno markaynu fiicnino habeenu ka dhigay tuula kasto maanta dadkeedu uu guuleystay waxa laga rabaa meesha dadka aad dhaaftay inuu soo ku soo gaaray tuula kasto dadkeedu horeyna waxa la rabaa dadka ka tagay inaad gaartay see lagu gaarayaa marka ilmihii aabihii hooyadii ehelkii wax garadkii inay waqtiga dhumin hadda qabiilka iyo ficilka iyo siyaasadda iyo dawladnimada iyo magaciisiga way isku ceyrsanaa laakiin wax la isku ceyrsado waxa ugu fiican baa meeshaan maanta yaal aan le marka هل الددالو maalintii ilaahayna abuurayay talaleyna ma weydiin maalintu ina dilayna tala ina weydiin maayo inuu ina dilayna waa inoo sheegay inoo mana sheegi saacadu ina dilayo iyo meelay inoo jirto waa la inoo qariyay qof kasto marka waxad ku xisaabtantaa haddaad cood xalaal tabcanaysid iyo haddaad dad xalaal tabcanaysid iyo haddaad diin baranaysidba yaa waqtiga aad joogtidba inaadan dhaafayn garad dunyadaada waxa la yiri saad ka dhimanaysidna waa looga dhirgaa saadan ka dhimanayna waa loo dhaqaaleeyaa marka hooyo kasto iyo aaba kasto wixii ilmahaagu uu yahay baa adiga kaydkaagu yahay baadiga kaydkaagu yahay allahumma hadiistay sheekh abdul qadir nuur baa maalin masaajid naga wacdiyeeyo dadkii wacdiga hadalkii wuxuu ku daray hal la ogaado buu yiri ragga safka hore fadhiyo cibaadadu inayan ahayn safka hore la fariisto kaliya safka hore la fariisto kaliya cibaadadu inayan ahayn intuu mootan yahay waad garanaysaan markaasna waxaan isleeyahay adigu ilaa 2 sano 3 sano inta ka dhaxaysa ka horbay cibaadadu safka hore la fariisto kaliya ma mee ilmahaagi mee anigu oday baan ahay buu yiri magaalada waxaan u malaynayaa 2000 iyo waaba ka horeyso xilligan 2009kii awalkeedii mise 2008 aakhirkeedii meelahaas ayaa wuxuu yiri nin walbow ilmahaagi mee xaaskaagi mee walaalkaa mee dadka wadaadka u ahayd mee dadka odaga u ahayd mee dadkii islaamtinimadu idinka dhaxaysay mee dadkii eheliyada aad u ahayd mee ogaadu yiri safka hore la fariisto kaliya cibaadadu ma marka haddaan aniga habartu masaajidka subax kasta ku taaganna wixii aan dhalnay ama mas'uul ka ahayna aan ogeyn yaa hadda taasoo kala imaanaysa jeedadu marka waxa weeye waxa aynu gacanta ku hayno inaynu ka xamdinana ay waajibka ina ku tahay oo ilaahayna siiyay oo amadada ama diina ama dada ama dunya baa layno ka baahanyaa diintu ay say tahay aynu ugu adeegano dadkeenu waxa laynoo siiyay aynu u qabanno dunyadeenu meesha loogu talagalay aynu marsano aad iyo aad baa mahadsantihiin culimada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dawladda intaan shirka timi
waxay la tahay ragii hore waad maqlayseen ragiini hawshan halabuurkeeda lahaayo nin kasta oo hadlay wuxuu idin sheegay inuu idinku gacan siinayo dhamaanteena aan ku amaanayna ay abaarin oo tahay aniguna hadii Allah idmo ama nafa ahaato ama maal ha ahaatee hadii aan gaaro wixii maslaxada diyaar baanu ahay hadii rabbi idmo hadii saddexdii tinkii ugu dambeeyaan ba joogaayo waxa ay haray baaba saacadaah ilaahayna waxaan ka rajaynayaa aniga iyo wixii kalaba inuu maslaxadana waafajiyo hadeer dad dulmi ka shaqeyn kara ma baahin ba annaga ba shahaadada ilkaha haysanaho qorra xasar joogta ka sii horeyna marka aynu gacmaha haysaysanno iskuna haysano xariga ilaahay isaga danteenu adduun iyo aakhiraba ku jirta wax kale oo aynu ka adeegna waxba inoo kuma yaalin xal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo muraadkeena Allah sahla masaa'ibta Allah ina ka heeraaro ilaahu kuma yaalkaad xoreynaysid nugu dar ilaahu kuma yaalkaad xoreynaysid nugu dar ilaahu salaada iyo cibaadada rabbi oo inta jabina ilaahu noo kab ilaahu intaan dhaafnayna noo buuxi intaan qaloocinana ilaahu noo toosi intaan nu toosinana ilaahu naga aqbal ilaahu muslimiintu meel joogto maslaxad khayr qabta dhex ilaahu muslimiintu meel joogto maslaxad khayr qabta dhex ilaahu muslimiintu meel joogto maslaxad khayr qabta dhex ilaahu saaxiibul muraad maqana iyo joogaba muraadkiisa oo aan macsi iyo dhib muslahin ilaahu mukabil uga dhig ilaahu dadka iyo dunyada wixii jooga rabbi wixii buka caafimaad ilaahu wixii buka caafimaad ilaahu wixii caafimaad qaba u ziyaad wixii maqan ilaahu noo soo ururi wixii joogana ilaahu noo maradhaari wixii baxayna ilaahu bedelkood khayr qaba nasiib la ilaaha illa allah ilaahu ilaah kale ma jiro waxaanu joognaa gurigaagii maalintii ugu dameeyay oo ideed baan ku jirnaa muslim dibtii iyo macsi isuguma imaan baryadaadaanu isugu nimi ilaahu waxayagi hanuunsan u siyaad waxayagi habowsan soo hanuuni waxayagi dhintayna u naxariiso waxayaga nool lana maradhaari madarkaybihiisana ilaahu noo fur ilaahu jiilaalku waa kurbada naga qaad ilaahu anagu awood malihin ibaryaa tiri waan ku baryaynaa ilaahu naga aqbal ilaahu xaqan nugu dil oo nugu nooleeyo oo nugu soo saar ilaahu ceebaha iyaga adduunka iyo aakhiraba astur ilaahu amalka iyaga suubi ilaahu cibaadada iyada tii geeri gaadhay ka dhig ilaahu qabriga iyo quluubta noo nuur ilaahu su'aasha iyo sakaraadkana noo dhib yaray nafta iyo shaydaanka ilaahu sharkooda naga nabadgeli labada daaroodna ilaahu noo suubi dariiqa laaladaana ilaahu naga du kan mustaqiinkaana ilaahu nagu hagaaji ilaahu alla barigayagana kii gaaban oo guul ka dhig ilaahu kii maanta la cuno dib la mahadsho ka dhig ilaahu inta xunu cadaabta ugu kulusho cayrta ugu foolxunta ilaahu nagaga xijaab ilaahu inta nabadda leh oo naxariista leh oo cilmiga leh oo roobka leh ilaahu noogu fur ilaahu saasaanu ka barin ilaahu saacadul ijaaba nooga yeel ilaahu allowdayada iyo aamiinta malaa'ikta iswaafaji ilaahay oo wixii madasha jooga oo buka iyo wixii maqam ilaahu caafimaad ilaahu rabbi oo tooba afi aliya masaabah maqaniyo jooga muslimiin allah afi aliya masaabah ilaahu saasaanu ka barin ilaahu socda duuniyo socda aakhiraba safar salaamana yeel ilaahu salliga duuniyo salliga aakhirana sama baloolna yeel ilaahu saasaanu ka barin ilaahu xool inta aan dambaabin rabbi oo darteeda noogu deeq inta yada dambaawdana ilaahu iska kaayacaf dunyada alla bariga iyo siyaarada iyo sadaqada laga keenay ilaahay oo rabbi oo wixii laga keenay ilaahu roob iyo caafimaad ugu bedel intii keentay oo inta iska soo adeegtayna miniga maalba ilaahu ku barakay allahumma salli ala muhammad ilaahu kuma yaalkaad xoreynaysid nugu dar ilaahu adduunkana fil nabca aakhirana fil janno ilaahu khaatuma khayr ma'a al iimaan fatiha